deegaanka karshiixee gobolka sanaag oo ka tirsan degmada cilaaf weyn waxa isugu yimid kaamweyn oo halkaasi ku yaala qoysas kor u dhaafaya 300 oo qoys oo iyagu faramarnaan ka soo istaagay xoolihii ay dhaqan jireen kadib markii ay ku dhufatay abaar 3 jirsatay oo ka dhacday deegaanadaasi dadka deegaankaasi odayaasha iyo bulshada qaybaheeda kala gardisan ee Kalshiix waxay qeylo dhaan u direen xukuumadda Soomaaliland guddiga abaaraha iyo cid kasto u dir damqanaysa dabadeedna waxay noqotay dadkii in la yaabo halkaa ku soo urura halkaasay isugu yimaadeen waxa weeyaan xoolina way ka waxna way ka dhamaadeen waxaan deen naf lahayn in qaarnimadna waa ku sii haray halkaa waxay ku sugayaan Ilaahay iyo bini'aadamka taakulaya dadka baahan waxay u baahan yihiin waxay huwadaan waxay u baahan yihiin waxay cunaan waxay u baahan yihiin waxay galaan oo dhahay oo dhistaan bacdan iyo shoobna ka cilmeyso xortii wixii bakhti ahaa iyo inay gunta fadhiyaan baan u malaynayna biyaha midabkoodina biyaha midabkoodina waa kuwa isbedelay meesha dadku degeen dusheeda degeen ay cabayaanna waa kaa aanu leenahay haddeer ha laga hortago wax kalena biyo kalena ma haystaan biyo kalena maba haystaan maba ilaalin karno de qasab iyagun bay cabayaan muumiyaa ilaah simaya soonaha degmada yaal waxa ay nooga sooceene saamiga noogu diideen bal hadda Soomaalilaanay bal su'aalo weydii mise waa la socoteen oo idinkaa sida u dhigay nimankaa intaasaanu ku sabootinay khayrna allah siiyo yaryaraan idin sheegay mooyaane may jiraan intaa waxaanu leenahay dowladda iyo hay-adaha xusmiyada waxaan leeyahay wuxuu yidhi kii ku haasay looda harayna tahay oo looda hirdido oo raantacib se isugu heli dadweyne waa kaa wax gargaar oo idinka helayna ma jiro dabadeedna waxaanu nahay dadkii caydhoobay waxaanu nahay dadkii abaartu aad iyo aad u saamaysay waxaanu doonaynaa taakulo biyo iyo baadba ururkana idin arkaysaan maalin ciideed mooyaane maalin kale isumaayay iman jirinin xoolahoodaasay raacan jireen salaadaani waliba maalkiisa la dareeri jiray haddeerna iyadoo ilaahay ku mahad leeyahay oo ilaahay loogu shukri iyo mahadnaqayo waxaa ururkan dee ilaahay inuu keenay aanu ilaahay ugu mahadnaqayno xoolihiiayaa maamulka fulinta dowladda hoose cilaaf weyn mudane maxamed cilmi harbeeye waxa uu fariinta qaylo dhaanta ka maamul ahaan u diray hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa dowliga aba waxaanu yidhi dadka aada arkaysaan waxay isu keentay dan markii hore ismay aqoon ismay arki jirin reerba meel buu jiray dan unbay isu keentay baahiyaa isu keenay waxaanuna ka codsanaynaa hay-adaha iyo dowladda iyada sharafta leh inay si deg deg ah wax ay daryeela noola soo gaaraan adduunkii waa naga baxay waa naga oganaynaa arkaysaan itaalka iyagana waa ogtihiin waana aragtaan waxaanu u baahannahay taakulo wanaagsan duunyadii dabeero gaadiid guri mid walba waa naga baxay wax yagii dabadaanu kaga nimi markaanu qaadan kari weynay dee waxaanu idinka baahannahay taakulo wanaagsan idinka iyo ilaaha weynba xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland hay-adaha maxalliga ah kuwa inala shirka ah ee gobolka joogaba sida hay-adaha keer ogos form ka dhaleed hay-adaha ka shaqeeya degmada Ciilafeen wada shaqeyntaan leenaa waxaan codsanaynaa in loo soo gurmado degmada tuulada Kalshiix waxa weeye waxa ka jirta xaalad degdeg ah ka jirta xagga caafimaadka xagga dadkii wixii ay haysteen nolosha aasaasi dhammaan dadkaas cilmi ma joogaan maxamuud cabdi barre wararka Star TV. Hello, friend.